علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند وحن رباتينا اللو داقو ومد الصوماليات دالك قدي سيد بدي سبا كنول كليبيو أما ورباهين تا قيبا كم بدا هي مسؤولين هاد ليسا أو إيدن كبوليسكا ayaa meel xirtay ama wax sameeyay ama shaqo hor istaagay maanta ila xalay aan ku arkayay baraha bulshada iyo meelaha san ku arkayay waxaan marka rabaa in ummada Soomaaliyeed aan u sheego ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ciidan u soo dhabaradeeyay laba sano oo doorashadan jirtay waajibaad ka qaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee dowlad goboleedyada xarunta xamar iyo meel walba ka dhacay xildhibaanadii la dhaarinayay xildhibaanadii la soo daad gureynayay xildhibaanadii la isu keenayay waxaa ciidan ka shaqeynayay ciidanka booliska Soomaaliyeed buu ahaa iska yaan daro dad mas'uuliyiin ah intee meel soo istaagaan inay raahaan booliska baa meel xirtay ama meel sameeyay booliska Soomaaliyeed isagoo waajibaadkiisa gudanaya oo qarannimada ummada tan meesha ay ku gaari lahayd ka shaqeynaya in muxuu ahaa waxyaabo aan raali laga ahayn oo muxuu ahaa aan sumcadooda iyo sumcadda shaqadooda toona labada wax dilaya inaan marka ka jawaabno ayaan u diyaarnahay ciidanka shalay galab oo aanu joognay muxuu ahaa teendada anfisiyooni oo aanu u diyaar garoobaynay hawsha doorashada culus ee maanta dhacday ee sanadka lagu dooranayay hawlaha doorashaduna hawlo sahlan maaha mas-uuliyadda booliska saaran waxa weeye maalin ka hor inay meesha tagaan inay baaraan inay eeyageeyaan inay liisaska dadka musharaxiinta iyo ergada imaanaysa iyo muxuu ahaa senatoriska imaanaya iyo meediyaha dadka ka imaanaya iyo dadka sharafta badan ee lasoo casumay inay u diyaar garoobaan liisaskooda hayaan basas ku soo qaadaan iyagoo ay leeyihiin ka soo qaadaan akadeemiyada ka soo qaadaan fasiyooni amnigooda ilaaliyaan waxaas hal ku shaqo annagoo ku mashquulsan shalay mar waan noo yimaadeen annagoo ku shaqeyna waliba aragtida gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee muxuu ahaa aqalka sare iyo aqalka hoose laakiin shalay shaqadaanu hayna waxay ahayd aqalka sare aanu ku mashquulsanayn aqal hoose maba aanan gaarin hawshiisi kuma aanan jirin iyada baraan u diyaar garoobayna marka inaanu meesha amnigeeda ilaalino in sidii ayaantii hore hobiya lagu soo tuuray la oran inaan la oran meesha wax la dhigay hawl adagana ku ahayna shalay tumar waa yimaadeen gudoomiyaha oo muxuu ahaa aqalkoosa markaa waxaan u sheegay inaan hadda ku mashquulsanahay muxuu ahaa hawsha maanta senatka la dooranayo baraan ku mashquulsanahay aanuna u soo jeensan doono iyagana maalintooda albaab laga xirtay iyo meel laga eriyey waajibna naguma aha aqoonteedana ma dadka muxuu ahaa aqoon yarinana lakuma tuhmaayo waayo aragnimona lakuma tuhmaayo intana in sahlan maaha in yar maaha waa inaanu muddo badan kasoo shaqaynaynay waxaanu islahayn intaa ka badan baa booliiska sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo waxqabadkiisii waxa laga yaabaa maanta tan dhammaatay ee hadda noo dhammaatay oo galab maanta lagu soo kala tagay oo doorashada ay dhammaatay iyagu xalay oo dhan iyo maanta oo dhan cidda taagnayd basaska guraysay waraaqaha saxaysay amniga ilaalinaysay iyagay ahaayeen waxaan isleeyahay ma mudna in muxuu ahaa siyaasada istiidan iyo niman dana leh iyo mas-uuliyiin sar ah inay sidaa u hadlaan waa iska ayaan daro taas ahayd midda labaad aan rabaa inaan waadixiyo oo la sheegay waxa weeye fila Hargeysa la xirtay dadkii baa laga eriyey dadkii baa loo diiday fila Hargeysa booliisba ma ilaaliyo ciidamo kala ilaaliya aniga haddaan galaa aniga fasxalaanba ma geli karo maantana shaqa kama socon gudoomiyaha kumelgaarka aqalka hoose shalay nala joogay wuxuu yiri meeshaasi amni maaha waa ka soo guurnay teendadaanu shaqadeenna ku qabsanaynaa halkaanaanu u soo guurnay marka saaka cid meesha joogtay oo anagu aan noognay malaha sideedana ciidamo kalaaba ilaaliya annagu markii fadhi jiro kal fadhi uu jiro ayaanu waxaanu gaarnaa baarnaa
من باريال جينا عيدا بوليس هورين لاصدنا جينا وأمنا اللي بعنا ذي انتهى مش كتران إلى عليه برجع كصوب حنا وكصوب حنا عيدا بوليس ما يحرتي أما جوري أما ما أنت شغبة كله هنا ما شرته إن ضد كمرك الله مرن حبابيه ومحوها واحد جرين لاشة واللي راهو هبل بحال كحرتي تليه هالك يستاجي تليه معها أسكري بوليس هو استوب تاجن أما منطقة بار كنترول تاجن معها ومسؤول قرن هولك وين أدل كان أمني جيسا يو دارشة داني سي كل عمان لهيد بانكو مشغول صنع هيد بانكو آدوكو مشغول صنعين وحانا ومهد علينا يا أمد الصوماليات سي نور الشغيين ومانت أي نور دماتي الحمد لله رب العالمين برينا وحان رجيننا سيدان وكالي إن إلهي نور دماتي أو وقتكان وقت جيسا aanu iswareysano bal inta caawo waxaanu soo jeednaa inaannu teendada been barki la tago eeyo la geeyo la baaro police joogo la kontroolo waraaqaha liiska imaanaya dadka imaanaya anaku waxaanu soo gudbiyo gudoomiyaha ku meel gaarka iyo xogayaa guud ee aqalka sare iyo aqalka hoose sidii maanta la yeelay la yeelaya umada Soomaaliyeed haysta jiso wararka media ee muxuu aha aan fiicnayn oo dalka iyo dadka iyo diinta baa fiicnayn هل iskadaayo bil ramadaan lagu jira 10kii u dambeeyay baa lagu jira dalkeena iyo dadkeena aanu turno mas'uuliyadda aanu qaadanay oo aanu haynana aanu ka run sheegno dana yar yar oo siyaasadooda istiidan inaannu intaas oo ceeb ama duruub ama wax dambi naga raaciyaan sameyno marabno waxaan Ilaahay u rajaynayaa in beritora sida ay maanta noogu dhamaatay ay noogu dhamaato iyadoo wax dhibaato ah aan jirin kadibna aanu gudano cidii dambe oo doorashada galeysa shacabka Soomaaliyeed oo mahadcelinaya ciidamada booliska hawsha qabteen aad iyo aad aan uga mahadcelinaya aniga mas'uulka marka sidaas aan rabay inaan la socodsiyo umada Soomaaliyeed assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh intalla yimaado in habal laga dhahay hotelka waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin waxaan moodayay in la helay waayo aragnimo ku filan in dawlad la helo oo dalku dego oo ummadu dhibaato ka yaraato waa ku sii badanaysa wali dadku ma bisla inta wada badan maxay yahay inta waxa sameynaya waa ciidamada amniga waa madaxdiiba arkaysa anagu seenaan gudano oo hadaan dhimanaynaa xaq u dhimanno ayaanu ku sameynay waan ku فانينا هدنا إن شاء الله بري يساعدن به وحدي الدورة إن يمدان قدوم ياشي على الخسارة ياقل قوسي يكو حيقل نبني سلاسان صومالي وحب ليننا وحد عين إن لأقاله صومالي ميلي تلتو واللوبة هيا إن إسان نبع هاين دولو هلا بيسو وحل ليه ليانو قرن مايو لكن أنا قدال كانو هي لنينا عيدانو هي لنينا أمدانو هي لنينا نبدانو هي لنينا dhegaysta ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.